halkan waxaan isugu nimay inaynu ku wareejino mar loogu talagalay dadka abaareysan afar gobol hadda isaga yimi inaynu ku wareejino gudoomiyaha xisbiga ee kulmiye madan muxuu sabiha abdi isaguna uu gudoonsiiyo insha allahu degudida abaaraha si ay u qaybiyaan oo dadkii u gaarsiiyaan tabaaleysnaa sidaa daraaddeed sida hawsheenna iyo wareejinteena inagu socoto hawshana runtii ay iska kaashadeen halkan ay iska kaashadeen laba forum oo la yiraahdo kulmiye guul allah oo ka shaqeeya burbura ee aanaanahda saaxil marabijoox iyo gebiley iyo sidoo kale forum kale oo runtii ka shaqeeya togdheer saaxil sanaag iyo saraar oo runtii intaa ka kooban oo runtii iska kaashadeen iyo dowladda hoose hargeysa waa ay iska alaabtan iska kaashadeen ayaanu rabnaa marka inaan ku wareejino gudoomiyaha oo dhammaan forumadaasna waxay ka tirsan yihiin waa kooxaha aqoonyahanka ee dhallinyarada ee la shaqeeya ee ka tirsan kulmiye oo runtii iska soo ururiyey oo runtii ugu deeqayda kabaara tabaaleysa marka waxaan ku wareejin doonaa gudoomiyaha maa afar boqol iyo toddobiyo soddon hadda inta halkan taalla ee caynaba taalla afar boqol iyo toddobiyo soddon bindadood oo isugu jira bustay dharkii dhaxanta dharkii caadigaha iyo bustayaal runtii aan rajaynayno inay 20 kun qoys meelaha gaaraan saa daraaddeed si hawsha ay ugu sii faahfaahiyo oo howlaha ugu gala waxaan ku wareejin doonaa oo una furi doona gudoomiyaha forumka TSS oo nagu talagalay inuu sunta hadalka uga bilaabo maanta waxaa noo sharafa annagoo ah aqoonyahankii xisbiga kulmiye inaanu halkan maanta ku diyaarino aanu ugu talagalnay walaalaha iyo ay abaaruhu ku saameeyeen gobollada bariga hawshan waxaa iska kaashaday garabada kala duwan ee kulmiye sida uu hore u sheegay cabdirsaa waxa weeyaan waa garabka guul allah oo ka hawlgala gobollada saaxil maroojeex iyo gebiley iyo forumka togdheer sanaag saraar iyo saaxil oo ah ka kooban dhallinyaro aqoonyahana islamarkaana markasta u heelan sida ay dadkooda iyo wadankooda wax u gelin lahaayeen waxaanu halkan mahadnaq gaara siinaynaa golaha deegaanka ee hargeysa oo aad nooga caawiyey hawshan oo horkacayo maayarka magaalada mudane cabdiraxmaan maxamuud caydiid solteelko gudoomiye markii aanu aragnay dhibaatada ka taagan wadanka gaar ahaan gobollada bariga iminkana aada moodo inay galbeedkii kusii durkayso markii aanu aragnay caawimooyinka hore loo keenay ee dadkan lasoo gaadhsiiyey oo u badan raashin iyo biyo markii aanu aragnay xilliga adag ee jiilaalka ah hee la galay waxaanu isla garanay inaanu dadkayagii ku gaadhsiino weliba u badan uga dhaxanta waxaa maanta halkan yaalla oo aanu isleenahay saddexda gobol ee afarta gobol ee togdheer sool sanaag iyo saraar halkan guddiga abaaraha ugu qaybiyaan huu ka kooban afar boqol iyo toddobiyo soddon bundadood oo dhara oo isugu jira lix iyo toban bundadood oo laba boqol iyo labaiyo konton bundadood oo ah funaanado iyo koodhan iyo boqol iyo sideed iyo afartan bundadood oo ah dharka caadiga ah ee la xidho taasoo gaadhaysa qiyaas ahaan marka aynu u qaybino qoysaskeenna celcelis ahaan inta u dhexaysa toddobiyo toban kun ilaa labaatan kun oo qoys
هاوشا وحان اسلينا هاي تبرعا ما انت هالكا اكبل عمي ما دام تشيلال ديرين السوق يدينو اهادو كيو هرية اعانو نقان كيو قدن بيه سدانا لوغسي هاول قرو وحان كوب بورين اينا بهوين تسومايلان قوزهان با سيدا وان اكسان اي لوغا برتي اينا عبارة وقر مدان اينا وقر مدان شرف وانواء اينا هالكا ما انت كوب ريشنو قرب وانت اقوب بدان در darkii dhaxanta iyo darkii darkii dhaxanta u badan oo u qaybsamo bustayaal iyo koorad iyo dhar xidho hawshan waxa iska kaashay sida uu guulay timaamay labada forum ee kulmiye guul ala forum iyo forumka triple s la yiraahdo ayaa iska kaashay maadaama ay dalka ka jirto dibaatooyin fara badan oo duruufo abaareed waxa aan isla garanay inaanu bal wixii aanu karayno ama dareenkayga si tabarucnimo ah aanu ula qaybsano dadka ay saameeyeen abaaruhu baaxadda badan ee ka soo jeeda gobollada bariga oo in hoose guulaysheen haddana la ah imika la arkaynay dalkaba sii saameynayso ilaa uu sheegay xisbigii kulmiye aqoonyahankiisii iyo dhalinyartiisii ganacsato waxa kale oo aanu mahadnaqaynaa dadkii saf weyn nooga gacan qabtay markii aanu qaadaankan u wareegnay oo soo tilmaamay ay ku jireen ganacsato dhalinyaro isxilqaantay oo shaqeeya oo nin kasta karaankiisa wuxuu kari karo uu bixinayay golaha deegaanka ee Hargeysa oo horkacayo maayarku isagana aad baan ugu mahadnaqaynaa gacantii fiicnaydee oo arrinta tabantaabeeyay oo kawgalkeeda naga siiyey gudoomiye kulli waqti hunbaan joognaa socdaal dheerna wuu sugayay waxaan maan ku wareejinaynaa alaabtaas maanta halka aanu keennay ee huga ah in aad ugu wareejiso guddigii abaaraha qarankan ilaahay abaarta inaga soo jabiyo gudoomiyaha xisbiga kulmiyahana musharax madaxweynaha xubnaha golaha wasiirada kala saarka gobolka saraar guddiga abaaraha saraakiisha kale dowladda baada saxaafadda asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu kulliba intii ugu horreysay gudoomiyaha faramka ayaa sheegay wax badan maaha waa qalab aan ururnay waanu si wadi doonaa abaaraha u gurmano mar walbana waxaan aaminsanahay halka dollar la isku daraa inuu macno weyn sameynayo waxa kaloo laga maarmaana in aynu mustaqbalka sidan abaaraha uga kaashaaman lahayn muxuu ahaa filowgeeda ilaahay idinkii aynu galno muddo dheer baan ku shaqaynay hawshan annagu waxa weyn caawimada dadka xisbiga iyo mataqaanaa dhisidda himilada qarankan inaan ka shaqayno waxaan ku dhiibnaa kulli farxad baa shukaan keentay iyo gurmad anigoo ku hadlaya afar golayaasha deegaanada Soomaaliland wadana wakiila maayarka maayarada caasimadda howlgalkaas ballaadhan ee aynu wadnay qarankeenu wado ee gobollada bariga sidii aynu uga gurman lahayn awgeed ayu baanu halkan u nimid aynu dhibaatada meesha ka jirtana ugala qayb qaadan lahayn aad iyo aad waxaan ugu mahadnaqayaa ruuxaantii cid kasta oo gacan ka geysatay hawsha aynu wadno hawshan waa hawl qaran waa arkaysaan dhibta meesha ka jirta inaynu gacmaha isqabsanaa ayaa loo baahanyay waxaan u soo jeedinayaa golayaasha deegaanada ee kale ee Soomaaliland oo gobolladooda ay dihiin inay aanan weli gacmahooda waxba ka soo bixin waxaa la idinka baahayaa inaad fadhiga ka kacdaan inaad ka qayb qaadataan inay wixii awoodi kartaan aan la timaadaan oo gaadhsiisaan dadka tabaalaysan kulli maaha maanta maalin aynu hadalka sii kordhinayno oo waxba waqti kulli baynu taaganahay aad iyo aad waxaan ugu mahadnaqayaa cid kastoo ka qayb qaadatay oo maayarka caasimada ugu horeeyo golahayaasha deegaanka soo qabanqaabay hawshan golaha wasiirada halkan jooga doomiyaha xisbiga kulmiye musabiix cabdi gudahaanba mustafa bartaafi kale ee kusoo qayb gashay arrintan waan salaamay marka horeyso asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu aad ku dejisin maayo arrintani waa arrin aan leeyahay waa gurmad islaamiya cid kastoo ka soo qayb qaadatay ama soo qabanqaabisheena waxaan leeyahay waa gurmad islaamiyaad yaad ka geysateen waxaan leeyahay sii wada cid kastoo hawshan soo qabanqaabisay sii wadaan isleeyahay ilaahay jasaayigiisaad ka heli doontaan waxaanan isugu nid waxa weyn dhibaatooyinka abaaraha ka dhacay gobollada bari ee la way ogyahay weeye maanta aynu halganka ugu jirno ee xukuumaddii halganka ugu jirno madaxweyne ordaayo weeye cid kastoo hawshan soo diyaarisayna waxaan leeyahay jasaaka allahu khayr siina wadaan leh hawshan insha allahu ilaahay baa inaga soo furan deeqdan dharka ah ee halkan taalla waxay ka turjumaysaa sida ugu muuqato dareenka iyo niyadsamida
iyo walaalnimada ka dhaxaysa ay isu qabaan bulshada reer Soomaaliland fugaas halkaas yaala ee aradbaxa ka sokow oo ay dadku ku aradbaxayaan oo aradbaxu qofka bini'aadamka ah ee qayb weyn buu ka yahay dareenkiisa iyo niyadiisa iyo mataqaana qabka uu lafiisa ku qabo iyadoo taa wax weyn ka taraya ayaa haddana maanta baahida jirta ee ah hula-aanta dhaxanta jirta iyo qayb weyn ayuu ka qaadanayaa caafimaadka qofka iyo noloshiisa marka dadka soo ururiyey ee dee ka soo ururiyey gobollada maxaato quroodi jeex iyo saaxil iyo gebiley iyo deegaanada galbeedka aada iyo aada bay ugu mahadsan yihiin sida ay ugu soo dadaaleen ee ay ugu naxeen maxaato uga damqadeen ee ay rabaan inay uga qaybsadaan abaaraha iyo dhaxanta ka taagan gobollada wax weyn bay ka taraysaa noloshooda wax badan bay ka taraysaa badbaadadooda idinkana ilaahay baa idinka jasaayo marinaya waxaan si niyad ah oo kaliya laaba idinka mahadcelinayaa deeqdan aadka u qiimaha badan leh ee xilliga loo baahan yahay tii oo ah xilli abaar lagu jiro oo weliba dhaxanyada soo dhaceen inay hugii iyo hawshii loo baahnaa aad ka soo qayb qaadateen jasaakum allah khayr imikoo kale waa xilliga dee waxa laystarayo laystaro ee laysu damqabo dhallinyarada ama forumka ka jira gobolka saaxil hargeysa iyo gebiley hawshaasoo gurmaday iyo ciddii kale kala qayb qaadatay waan uga mahadcelinaynaa runtii anu meel dhaweydan joogay u jaale ayaan arkay abaabul xoog loo socdayo hawl wadaa baan u tegayo wadaya baan 2 kilomitrna soo furayay dabadeedna ganacsatadii iyo shicibkii iyo dadkii halkaa joogay oo dhammi gurmad xoogley ku jireen oo intana waa intii ugu horreysay hawl badan badan baa soo socota sidaan ku arkayay deegaamada marka tanna waa ka gudoomeynaa wixii soo socdana waa ka gudoomeynaa waana waajib laysku leeyahay waa deemikoo kale in laysu gurmado waa dhallinyaradii sidiimka aa maqlayseen iyo garabadii iyo foorumkii xisbiga kulmiye aada iyo aada iyo aada baa ugu mahadsan tihiin jasaakum allahu khayr hadalka waxaan ku nacsaday intii radhi hore yidhi walada foorada u mahadnaqaynaa waana gurmadka bilowgiisa waa filayaa hadduu ilaahay lahado ilaa warbarin inuu abaarta laga soo jabiyey haddiise ay raagtada gurmadkii waa bilowga saasoo kusii wada aad iyo aad baan u mahadnaqay dhalinyarada shaqaabtay labada foorama gaar ahaan anigu waxaan aad u mahadnaqayaa xildhibaanka cageere la yidhaahdo xildhibaanada hargeysa ka mid ah iyo rage kale badnaan la shaqeeyeyba waxay ila tahay dadkeenna haddaynu isku tashanno inaynu u gargaar karayno awooddeena waxaan ka garaynaa aqoonyahan dhallinyaro ah ayaa 500,000 ama 20,000 oo qoys waxay huwadaan iska soo ururiyey oo weli waqti badan iyo qorshe badan aanu gelin marka war marka hadduu dhammaanta inu guntano qorshe waanu isqaadan karaynaa ilaahay inuu naga soo go ilaahay baanu mahadnaqaynaa mar hore iyo mar dambaba mar labaadka nebi maxamed sala allahu calayhi wasalam wuxuu ihi man laa yashkuri innaasa laa yashkuri illah qofka aan dadka u mahadnaqin ilaahayna uma mahadnaqin buu nebigu calayhi salaatu wasalaam anagu runtii gudigaa mutabaricinta haddii aanu nahay ee dalka iyo dadka maanta doonaya inay wax gaarsiiyaan ee weliba ammaanada aada noo soo dhiibtaan inay meel kama keenayne idinkoo kala duwan ammaanada aadna soo gaarsiisaan inaanu gaarsiino runtii farxad weyn bay noo tahay cid wal oo nagu soo biirisa arrintaa walaaladeenna jilicsan ee maanta abaaruhu ku habsadeen wax ka taraysa labada fooram ee xisbiga kulmiya runtii aad iyo aad ayaan ugu mahadnaqaynaa waxaanay tusaysaa runtii marka ummaddu iskaashato ee madaxweynaheedi imika halkaa maraya ee culimadeedi halkaa marayso ee xisaabteedi halkaa marayso ee ganacsatadeedi halkaa maraysa ee shilinkoodi maraya ee dumarkoodi marayaan ee carruurtoodi maraysa marka saa laysu kaashado ee allana saa inagu arko inaynu gacan qura wada nahay wax badan bay inaga taraysaa ilaahayna waxaan ka rajeynaa waxba inuu abaarta inagaga jabiyo asbaabta aan la imanayno aada iyo aada baan idinku mahadnaqaya halkaana ka sii wada baan idin leeyahay waxa cajiib ahayd haddaba alaabtan aada noo keenteen markii hore nagalamaydaanse abaarahaad maqasheen ma biyaanu keenaa namaydaan odhan nimanaydaan odhan ma teen raashin ma keena
مدينة كنمية أوران لكن وحى عجيب وأنا أدري يا بني شيء ساك أنا أبو باهي أبدا أنا بدي أهان هات ساك ما كنت هل كان مركب مرة إنه واحد مكب إنه تاجنا هل كان بيجي وبيانو هاي سنة راشي كنا وين هاي سنة حتى بلكي إن يا علين تي قلبي لقى كأنه معور لها كوي بري دول بدي أبارو أي أي دغاره الجليسة بيريها الجليسة وحية كسر بعي يقولي رجع بيننا وش يعني أيام ما أنت ولا لو دي بري مرة كوه بستين ما أنت الله صينا يا سدح لسان قلني ما حنا قدنا وحنا قدنا هو بيبا نقدنا هو بيبا يكون كان تندى والله لقوا فرحه شلي هو بيبا نجيني ماشي نوحي عود الله نجيني العقبة نكبحنا العقبة نكبحنا وحي الله مهدي أنا قول دغاره أنا وحبك كبحين ومن تعرجابه يمكن في قبوبة وحي وبهي إلى النجس وقارثين دندها أنت عليك أفر بقول لا شن بقولوا دحية أنا بقول واحد كده قال إن أفر تاج قبلة ترهذين إيه شحلة ترهذين وحوي يعني واحد دون قبلة بين واحد قصي أنا بقول ندت كده أنا بقول شقيني إن قبلة بين أفر تكسرنا وحاول إنه هو أمان المها يرتش العسن إيه هو يرد درع يسن إيه أضيقة والد كأه نحنته هايسو أي الله قلت رجع علابته هل كده هكوب قدام لأن هاي إلى هنا أبارته هيدا كذل قا إذا كان الله هيدا مرباريو وحن كسر قبل جريعة دلني يراي مك هذا الشيء دلني يراي هذا ما أنت دلك أوك عدن أبارته أو عاد وحوي يوحي يوحي كلو بهي بدلك نوي نهر مريا وحن يلا دلني يرت جود هنا كعبو أنا جو وحن ما هيقوم تصالة ده إذا قيبين يا مربو وحن نور ديبتان لكن جرمده أنا دلني جرمده أتو يدوا ترارو If kala isku ta kulleya intaan ci shaad ugulini qowil ko ayati fitee dibatadu waya sibtay islam qof ku sheeganaaya dibkooda kamaad kiste asal ki muwaadino udibi wixii aad awoodo akhiraad intifaac santunta halkan waxaan ku wareejinaynaa deeq ka timid gobolka gabeley oo aan anigoo ka wakiila gudiga heer gobol ee gobolka gabeley waxaan ku wareejinaynaa gudiga heer gobol ee gobolka sool deeq kulli iska yar haddana aan damqanay oo aad iyo aad aan soo ururinay oo 15 baabuura oo sida bal ama xag ayaga waxaan uga naqaanaa caleena kolka haruurka madaxa laga gooyay ka hadha oo xooluhu u baahan yihiin baan halkan ku wareejinaynaa ilaahayna waxaan ka rajaynayaa gobolka sool inaanu intana aan kulli hordhac ka soo dhigana wax dambana aanu keenin doono insha Allah ta'ala oo aan kala hadhi doonin gobolka gabeley maanta waxa u dheero isagana ku qaxay dad goboladan sool umbaan laga tagin laakiin tog dheer iyo hawd iyo hawd iyo saaxil intaba waa laga tagay dad waxa dhex degan imaan ku qiyaasnay ilaa kulli 25 kun oo qoysa ayaan ku qoysay goobaha meelaha aan soo marnay gobolkaasi wuxuu la tacaalayaa uu heegan ugu jiraa hadday maamul tahay iyo hadday dadweynaha tahayba xaalad degdeg ah gobolka la gashay kulliid waa anagu ilaa xalay ilaa shalay ilaa maanta waan soo socday gudida heer gobol ee gobolka sool waxaan ku wareejinayaa 15 baabuur aniga iyo soo wakiisheen oo masaafo dheer oo maanta igu horeyso aan soo maray haddana ilaahay rajiyay waxaan ka rajaynayaa in khayr igu bedelo dadka abaaruhu ku habsadeen gobolka soolna ilaahay waxaan ka rajaynayaa inuu dhibaatada ka dulqaado waxaan ku rajayn weyntiin gobolka gabeley maanta dhibaatada in haysa inuu macid leeyahay uu habeen iyo dharaar aanu idiga saxanayn wixii kale taa kulayna ee baahida aanan maanta arkay annagu waan ugu wareecin gudiga wixii dhibaato meesha ka jirtay oo maanta indhahaygan ku arkay wixii aan soo socday ee kulli wasiirkuna uu iga dambayn doona annaga maanta wixii dhibaatada ugu weyn ee na caawiyay ee dadka iyo dunida badbaadiyay qurba jooga gobolka u dhashay reer gabeley wankay ka galeen maanta ma arko nin gobolka sool ama jaaliyad intay u dhalatay dee saxaafad baa maanta la joogo kursi baa lagu wada fadhiyaa
waxaan maanta leeyahay dadka reer sool ee gobolka u dhashay ee dibadda jooga dhiiggooga ha huraan. Dadka reer Gebili maanta boqolkiiba boqol habeen kasta waxaa lagu guddoonsan jiray ujaaliyada reer Gebili soo diri jireen 50,000, 40,000, 30,000 oo boqolboqodoor iska soo ururiyeen. Ujaaliyada reer sool waxaan leeyahay dad iyo diyo maanta wixii aad kala hadhaan waa hakrasho maanta dhiiggiina u shuba. Xukuumadduna wataa maanta madaxweyne uu joogo aad baan ugu mahadnaqanaa. Gobollada galbeedka way ka gidisantahay tamaanta bariga ka jirta, waa dhul kale fog oon ceel lahayn, uun biyo lahayn oo griyaada. Xukuumaddan aad baan maanta ugu mahad celinaynaa madaxweynuhu hogaaminaya iyo wasiirada. Aad iyo aad baan igu mahadnaqanaa saxaafadda oo iyadna qeyb li wax ka qaadata oo tii barigana ka qaadatay, ta galbeedkana ka qaadatay. Aad baan saxaafadda ugu mahadnaqaya maanta dadka isku xirka samaysay, waa saxaafadda boqolkiiba boqol ayaanu mahadnaqayayna saxaafadda. Aad iyo aad baan usoo dhaweynay weliba khaasatan TV-ga qaranka, Home Cable, Somali News, Star TV, waa saxaafaddu waa maanta ta dadka badbaadisa ee isku xidha guda iyo dibad iyo goboladuba hadday noqdaan ta isku xidha waa saxaafadda. Aad baad idiguna masaadi waan idin mahadnaqaya. Waxaad iga guddoomaysaan guddidii heer gobol ee gobolka Gebili igu soo igmatay 15 baabuur wixii kale ee aan soo helnana, inaan guddiga aad iyo aad gobol ahaan iyo degme ahaanba inaan aad iyo ugu rajeeyo gudka guddoon sheekh. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waxaan joognaa magaalo madaxda gobolka sool Laascaanood. Runtii sidaa uu Muuse sheegayna deeq halkan ay soo ururiyeen dadka gobolka Gebili ku dhaqan oo runtii aada uga dabqaday abaarta baahsan ee ka jirta gobollada Bari. Waxaan laga tegay inuu sida la sheegay gobolka sool oo isagana dee 8 qaybood ama 8 gobol dadka kooban de ay halkan naf soo moodeen naqi yara u dambeeyey awgeed, waxay dadkaasi dadkii kusoo maaragtay sidan oo kale ugu soo guuray meelihii roob ku dambeeyeen bay ahaayeen. Keliya waxay loo sheegay inuu caleemaha xooluhu cunayaan in laga ilaaliyo, laakiin wixii kale lahay gacanta la wada geliyo. Marka habeen iyo maalin iyaga laftood ma seexdaan, way wareegaan, hadday dhar tahay, hadday bustayaal tahay, hadday wax kale tahay, waxay u gurmadaan dadkaas soo dhex degay si ay u caawin lahaayeen. Marka wuxuuna tilmaamaysaa waxaani wax weyn maaha, laakiin waxay sheegaysaa dadku inay dad walaala ah oo sida jir kaliya ayyiin sida culimmadu sheegtay. Aniguna sidaasi la sheegayo, waxaan guddoomiyaha heer gobol abaaraha qaranka Jamhuuriyadda Soomaaliya magaalada Laascaanood heer gobol aanu ku wareejinaynaa sida la sheegay deeqda 15 gaari iyo gaadhiga bustayaashii oo ay saaran yihiin oo qorax xildhibaano golaha deegaanka caasimadda Hargeysa iyaguna soo wareysiyeen naga guddooma. Ilaahay unbaana ummadda wax gaarsiin kara. Dee waad mahadsan tihiin, aad iyo aad baad mahadsan tihiin. Waxaan leenahay sheekh naga guddoon baabuurta iyo deeqdaas, aad iyo aad baad mahadsan tihiin. Waanu la qaybsanaynaa wixii dambana insha allah waad soo gaarsiin doonaa. Bismillaahi raxmaani raxiim. Wasiirka iyo wakiilka dadka walaalaha Gebili ka socda ay soo wakiisheen walaalaha u soo gurmanaya walaalahooda kale hantida tan la yaab kale oo ka duwan hantidii waagi hore la isugu gurman jiray, aad iyo aad baan ugu faraxsannahay oo ah in xooluhu waxa ay cuni lahaayeen safarka intaa la eeg baabuurta intaa tira la eeg nala soo qaado. Runtii waa arrin aan la ilaaway. Sanadkii hore abaaruhu gobollada galbeedka ka jireen, sanadkan gobollada bariga ayay abaarihii ka jireen si ay nagu soo gurmadeen walaalaha iyo galbeedka gobolladaas jira, welina ay leeyihiin wax kale aanu soo wadnaa. Waa mid aan idin xusuusan doono insha allahu tacaala. Ilaahayna idinka abaalmariyo sidaad nagu danqateen iyo hadiyadda qiimaha leh sharafta leh. Waxa weeye waxay ila tahay wax weyn weeye marka loo fiiriyo waxa weeye safarka intaa la eeg wixii xooluhu cuni lahaayeen maanta halkaad u soo gudbiseen. Aad baanu idinku hambalyeynaynaa, aad baanu idinka mahad celinaynaa, waa idin ducaynaynaa. Haddaannunahay dadka howlaha dhaqdhaqaaqa ka wada guddiga taakulaynta abaaraha gobolka sool heer gobol, aad iyo aad baan idinka mahad celinaynaa. Wasiirka iyo walaalkeen oo wakiilka ah guddigaas taakulaynta abaaraha heer gobol Gebilina, aad iyo aad baan isagana sidoo kale ugu mahad celinaynaa, iyo dhammaantood intii soo dhiibtay, intii ka shaqaystay, iyo guddiga kasoo shaqeeyey, iyo walaalaha kale ee xildhibaanada iyaguna ku deeqay gaadhiga agabka uu saaray bustayaasha iyo ay saaran yahay dharku saaran yahay dhaxanta laga gashado
يجنا آدي آد بنقوم هذا علينا دغدا صح كوالكا لما تدوم هذا علينا. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم تسليما. وحنا آدي آد قوم هذا علينا النجوى كوه لنا أفكا جدّي تأكلين تأبارة قبل كسول دغداس نسيو غارسيا ولا لا هي غير قبيلي محايا هيدين علفك حولها هي بلكا آدياد بيقوم هاد سيهين أنك نوغم الدوغو نشان يطبان غاري أو راشنا يغو عمانت نو قدون سيهي وسير قوحي روح يربان نو دين قدون سيهين لكن وحوين بأكتا يدا كتاهي سيدا واناكسن آد نوغو سو قرمتين باهيدا محايا هيدين داد إيا الدنيا بحايا ساتو قبل كان ولا لهود أيقو الدمقادين مركا أي مغلين أيقو سو قرمدين آدياد بانوغم هاد علينينا وحن لنا إلهي سبحانه وتعالى هيدين كابا المريو وحوي دولاله وحوي وسد من قضان واتيسنت كهر حقا كجرتي او كلا وتلك الايام نداولها بين الناس وي الى سبحانه وتعالى وران كيس كيري marka dhinac sanad ba dhinac bay abaartu ku badan tahay marka hadii aad noo soo damqateen oo soo gurmateen gobolkan iyo dhibaatooyinka ka jirta ay idin daraqday walaalaha reer gabiley aad iyo aad baan uga mahad celinayna waana waxaynu wada dhalanay waa midii maxay ahayd islaamnimada iyo dhalashada keenayso وأنا آدي آدنا ودوم هالسنتين والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته وأنا قدوني دي غلاس اسلام قف كشي غنايا ابكو دا كمات كيستي اصل كي مواطنو ودي بوحي آت اوتو اخيرا دي انتفاع سنتون دا وارو بوحي آت